maxaad ka garanaysaa dalkii ugu horreeyay ee muslim ah oo ogolaada kaniiniga kordhiya dareenka haweenka? Dalka Masar ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyay ee carab ah ee meelmariya soo saaridda iyo weliba ka ganacsiga daawada kordhisa dareenka haweenka, ayaa wariyaha BBC-da Sally Nabil waxay u kuurgashay in daawadaasi ay suuq ka leedahay dalkaasi shacabka ku dhaqanna ay xiiseynayaan. Waxaan dareemay dawaqsanaan, wadnahayguna aad buu u garacmay. Waa sida ay Laylo dareentay kadib markii ay qaadatay kaniinigii ugu horreeyay ee loo yaqaano filibanserin. Isticmaalka daawada ayaa markii ugu horreysay laga ogolaaday Mareykanka 3 sano ka hor, haatanna shirkad farmashi ayaa ku samaysa gudaha waddanka Masar. Layla ma ahan magaceeda saxda ah, waa haweeney guri joogta ah oo ku jirta da'da sodameeyada, waxaana doorbidaysaa inay qariso magaceeda si haween badan oo dalka Masar ku nool ay sameeyaan. Ka hadalka dhibaatooyinka la xiriira gogasha iyo weliba baahida xagga nolosha gaarka ah waa wax aad looga xishoodo in laga hadlo dalka Masar. Kadib ku dhowaad muddo 10 sano ah oo la qabay, waxay go'aansatay inay daawadaasi tijaabiso. Laylo, oo aan qabin wax dhibaato caafimaad ah, ayaa soo iibsatay daawada iyadoo uusan dhakhtar u qorin, tan oo dhaqan caadi ka ah waddanka Masar, halkaas oo ay dadku iska soo iibsadaan daawada. Qof farmashiyaha iibinayay waxa uu ii sheegay in kaniinigan aan qaato habeen waliba muddo dhowr toddobaad ah. Wuxuu ii sheegay inuusan wax dhibaato ah lahayn, ayay tiri Layla. Saygayga iyo aniguba waxaan doonaynay inaanu aragno wixii dhici doona. Hal mar baannu isku daynay, dib dambena uma qaadan doono. Furriinka ayaa aad ugu badan dalka Masar, warbaahinta gudaha qaarkood ayaana arrintan u sababaynaya inay tahay dhibaatooyinka dhanka nolosha gaarka amaba gogosha oo lamaanayaasha waddankaasi ay aad ugu murmaan. Shirkadda soo saarta daawada filibanserin ayaa sheegtay 10 haween ee Masar ku noolba in 3 ka mid ah uu dareenkooda hooseeyo, balse tiradaasi waa unqiyaas, mana jirto tiro sax ah oo la xaqiijin karayo. Daawadan aad baa halkan looga baahnaa, waana horumar, ayuu yiri Ashraf Al-Maragi oo wakiil u ah shirkadda samaysa daawadan. Maragi ayaa sheegay in daawadu aysan wax dhibaato ah lahayn isla markaana ay waxtar leedahay, waxaana uu xusay in dawaqsanaantu ay suuli doonto muddo kadib, balse farmashiistayaal iyo dhakhaatiir kaleba kuma raacsana arrintaasi. Farmashiiste kale oo ku nool waddanka Masar ayaa ka digaya in kaniinigan uu hoos u dhigayo cadaadiska dhiigga, wuxuuna qabaa inuu u daran yahay dadka qaba dhibaatooyinka wadnaha iyo weliba kuwa beerka la xiriira. Muraad Sadiiq oo farmashiyo ku leh waqooyiga Qaahira ayaa sheegay inuu mar waliba macaamiishiisa u sharaxo dhibaatooyinka uu leeyahay kaniinigan, balse ay ku adkaystaan inay iibsanayaan. Qiyaastii 10 qof ayaa maalintii iibsada kaniininga, badankoodna waa rag. Haweenka aad bay ugu xishoonayaan inay ku weydiiyaan arrimo la xiriira kaniinigan, ayuu yiri. Wax walbo waa maskaxda. Gudaha farmashiga Saadiq waxaa ku xardhan xayeysiis loo sameeyay kaniinigan filibanserin oo loogu magacdaray kaniiniga basaliga, waana nooc haweenka loogu talagalay oo la mid ah kaniiniga buluugga ah oo raggu ay isticmaalaan, balse shirkadda samaysa kaniinigan ayaa sheegtay inay qalad tahay in loo adeegsado erayga female viagra oo loola jeedo kaniiniga kordhiya dareenka haweenka. Warbaahinta ayaa magacaasi la timid, annagana ma ahan, ayuu yiri wakiil shirkaddan u hadlay. Halka kaniiniga viagra ee ragga loogu talagalay kordhinta dareenkooda, filibanserin waxa uu ka hortagaa walbahaarka, waxaana uu xoojiyaa dareenka haweenka isagoo isku dheelitiraya kiimikada maskaxda ku jirta. Female viagra waa eray marin habaabin ah, ayay tiri Heba Qotibi oo ah dhakhtarad arrimahaasi ku takhasustay, waxaana ay diiday in isticmaalka kaniinigaasi ay kula taliso bukaankeeda. Waxba kama tarayo haweenay inay haysato dhibaato maskaxeed iyo mid jireed, ba ayay tiri. Haweenku wax walba maskaxdooda ayay la xiriiraan. Haweenaydu xiriir gogosha oo caafimaad qaba lama wadaagi karto saygeeda haddii uu si xun ula dhaqmo. Wax daawo ah oo arrintaasi la xiriirana ma jirto.
heba qotibi ayaa sheegtay in waxtarka filibansiriin uu aad u yar yahay isla markaana aysan mudnayn in halista la isu geliyo inuu hoos u dhigayo cadaadiska dhiigga waa dhibaato weyn oo khatar ayay ka dhigtay. Haweenka Masar weli uma dhowaa inay si saraaxad leh uga hadlaan arrimaha la xiriira gogasha. Leyla waxay sheegtay inay garanayso haween badan oo furriin dalbaday kadib markii ay xiriirkooda gogashu u xumaaday sababa la xiriira dhibaatooyin ku gaadaaman guurkooda. Haddii uu seygeyga daciif yahay waan caawinayaa, daweyn caafimaad ah ayaan la raadinayaa haddiiba uu yahay sey wanaagsan, balse haddii uu yahay qof xun waad ka xiiso dhacaysaa xitaa haddii uu sariirta ku wanaagsan yahay, ragguna uma muuqdaan kuwa arrintan fahmaya. Inkastoo lagu jiro maalmihii ugu horreeyay, Saadiq ayaa sheegayay in iibka kaniinigan uu wanaagsan yahay waxaana uu aaminsan yahay inuu sare u sii kici doono, balse Heba Qotibi oo dhakhtarad arrimaha gogosha la xiriirta ayaa ka walaacsan dhibaatooyinka ka dhalan kara lamaanaha isqaba ee kaniinigan isticmaala. Xuquuqda warbixintan waxaa iskale BBC-da oo waqti ku bixisay inay soo turjunto. Haddaba sidee bay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed u arkaan isticmaalka kaniinigan la sheegay inuu xoojinayo dareenka isla markaana uu wax badan ka tarayo howlaha sariirta? Waad mahadsantihiin.